Soomaaliya ban kala joogo qabyaaladu waxaa loo arkaa waxyaabaha ugu waaweyn ee hortaagan in Soomaaliya dowlad awood badan in laga dhiso. Laakiin tani xaqiiqada saxda ah ma aha. Cutubkanise waxaan ku falanqayn doonaa su'aasha ah: qabyaaladda Soomaaliya ka jirto ma tahay dhibka ugu weyn ee hortaagan dowladnimada, ama dadka ayaa meel qaldan wax ka arka? Maqaalkanina aragtida ugu xoogga badan ee aad ku arki doonto waxa ay noqon doontaa in qabyaaladdu aysan ahayn probleemka ugu weyn ee hortaagan in Soomaali ay midowdo dowlad weynna ay dhisato. Aragtida la haysa qabyaalad ayaa dalkeenii burburisay waa mid aanan qiimeyn sax ah ku dhisnayn. Sababta aysan sax u ahaynna dib ayaan ka arki doonaa. Bilowgii waxaa muhiim ah in aad dib u xusuusato qaanuunka sabab iyo natiijo. Koonka oo dhan meel walba ee aad tagto sabab ka dib waxaa imaanaya natiijo. Tanina waa sistamka Alle dhulka u dhigay. Haddii sheyko aad u tuurto sheyga aad tuurtay, waxaa qasaba natiijada ka dhalan doonta in sheyga dhulka uu ku dhaco. Haddii koob jabi kara uu yahayna, natiijo waxa ay noqotaa in koobka uu jabo. Qaanuunkani Alle koonku u dhigayna ma jiro noola bedeli kara. Qawaaniintanina waxa ay inoo sahlayaan fahamkoodii in si fudud koonkan u daraasayno. Noolaha bani aadamka iyo dabeecadihiisuna iyo habkuu u nool yahay qawaaniintani ayuu ku qasban yahay inuu u hoggaansamo. Tusaale, haddii dadku ay beeran waayaan dhulka, bilowgii waxaa qasaba in halka abaaro ay ka dhacdo, kadibna dadka macluul iyo rafaad ayay la kulmaan. Haddaba in dadka abaaro ay la kulmaan waa wax iyaga gacantoodii ay ka dambeyso. Iyaga ayaa beeran waayay, kadibna dushoodii waxaa waajib ku noqday qaanuunkii Alle dhulku u sameeyay. Soomaaliya marka la joogana, dadku waxay u kala qaybsan yihiin qabaa'ilo kala duwan. Haddaba qabaa'iladani kala duwan ayaa dhexdoodii waxaa soo kala dhexgalaya qabyaalad, sida in koox ay ka fiican tahay koox kale, ama in koox ay isku aragto in iyadu un xaqay u leedahay in ummadda kale ay hogaamiso. Haddaba si aan u ogaano waxa dadkani ku qasbayo in qabyaalad ay doortaan, waxaa muhiim ah xaaladda guud ee nolosha deegaanka oo dhan in dusha aan ka fiirino. Kadib ayaa natiijada inoo soo baxdo ogaan karnaa in sax ay tahay ama in aynan sax ahayn. Kadibna miisaan tijaabo ah ayaan ku samayn doonaa. Sideediiba nooleyaasha oo dhan waxa ay isfuquuqaan marka kheyraadka uu ku yar yahay. Si aad u hubsato in sax ay tahay ama in kale, waxaa hal cad oo hilib ah u tuurtaa dhowr bisada oo gaajaysan. Kadibna waxaad arki doontaa bisadihii oo dhan oo u jihaystay dhanka iyo cadka hilibka aad u tuurtay. Midka ugu hore ee afka la helana waxaa ku dhagaya mid kale si uu uga foqsado. Haddaba sabirkani bisada oo kale waa sistamka qabyaaladda ay ku samaysmato. Bilowgii Soomaalida dhexdoodii kama dhex jirin wax qabyaalada, mana jirin qabiil si gaar ah loo yaso. Soomaalida oo dhanna si isbarasho ahaan danteedii ayay qabiilka u isticmaali jirtay. Laakiin markii si kafiirsi la'aan ah dalka loo burburiyey, kheyraadkiisuna dhulka lagu daray abaarihii xilligaa bilowday, dantu waxa ay dadka ku kalliftay in qabiilkoodii hoy ay ka dhigtaan. Sababta qof walibana qabiilkiisii ugu soo cararay waa in uusan badbaado uusan ku helayn in qabiil kale uu ku dhex noolaado. Si kale haddii aan u dhigno, waxaad ku fikirtaa adiga oo qumbaha ku nool, haddii dalka aad ku nooshahay ee qumbaha ah dagaal uu ka dhaco, dowladda halkaana ay burburto, dadka aad la nooshahay ee ajaaniibta ahna haddii ay la kulmaan abaaro aad u daran, qofka ugu hore ee bulshada taangadka u noqonayo waa adiga, sababtoo ah midabkaadii, dhaqankaadii, qaabkaadii oo dhan ayaa laga fahmayaa in aadan deegaanka u dhalanin. Waayo adiga waxaa dalka ku tahay qof looma ooyaana oo qofna aanan ku haysanin. Haddii lagu dhaca xitaa cid kaasoo daba hadli karta oo xaqaadii soo dhicin karta maadaama aysan jirin, dadka qaar waxa ay ku arki karaan jaranjaran lagu socdo. Wax walba oo aad haysatana in laga qaato, dadka qaar waxayba u arki karaan xaq iyagu ay leeyihiin. Haddaba xaalad noocaasi oo kale ah haddii aad la kulanto,
goobta ugu horeys ee aad iman doonto waa dalkaadi si aad u badbaado. Bunbunkii dalka Soomaaliya kadibna si ka fiirsi la'aana hay'adihii dowladda iyo dhaqaalihii dalka oo dhan bankii la bunbunyay, jabhadihii bilowgii heshiiska ku ahaa sidii ay u bunbun lahaayeen sistamkii dowladnimada ee xilliga dhisnaa, bankii ay ku guuleysteen bunbuninta sistamkii dowladnimada ee xilliga jiray kolka, waxaa iyaga dhexdoodii ka dhex bilowday mowduuc cusub kaasoo ah maadaama jabhad kasto ay dagaalantay xaqa ay lahaan doonto yaa madaxweyne noqon doona maadaama qof kastuu soo dagaalamay sikka fiirsi la'aana maadaama bilowgii jabhadaha oo dhan ay ka wada shaqeynayeen bunbuninta sistamkii dhisnaa, kama aysan fikirin marka la bunbuniyo sistamkani innaga dhexdeeni yacni jabhadaha dhexdoodii sidee ayaan wax u kala qaybsan doonaa. Dhacdadanina waxaa tusaale u ah markii laba qofood oo Soomaaliya mid kasto madaxtinimo uu sheegtay anaa madaxweynaha iyo adigu madaxweyne ma noqon kartid, mid walbana waxa uu sheeganayay in uu dagaalamay dhiig badan iyo juhdi badanna in uu ku bixiyey sidii sistamkii hore ee siyaadban u bunbun lahaa. Xilligii Cali Mahdi iyo Jandaraal Ceediid labadoodiiba xilka isku qabsadeen sida anaa madaxweynaha iyo matihiid, jabhadihii mideysnaa bankii iyaguna isfahmi kan waayeen dhexdoodiina ay dagaalameen bunbunka dalka ayaa xilliga aad u kordhay. Tanina waxa ay dhashay maadaama dad isla dhashay oo Soomaaliya oo isku afa oo isku midaba kolkani ay dagaalamayaan in mid walba qabiilkiisii in gaar uu ku noqdo, waayo waxaa bunbunay manhajkii ahaa in dalka iyo wax soo saarkiisii in laga shaqeeyo. Dagaaladii oo dhanna waxay u janjeersanaadeen sidii koox ama jabhad kursi raadintiisii ay u heli lahayd, sida manfaco iyada keli ay ku tahay u heli lahayd ama jabhada kale ay isaga caawin lahayd. Dagaalkuna maadaama uu noqday mid gudaha ah, dadka dagaalamayana Soomaali wada midaysna ay yihiin si loo kala garto, yacni jabhadaha dhexdoodii kuwa dagaalamayo si iyagu isku kala gartaan, waxaa loo baahday ID cusub ama team baro in dadka dagaalamay ay kala qaataan, sida reer hebel oo reer hebel la dagaalamayo. Labada kooxood ee dagaalamayo marka ay hal qof iska dilaan qofkii laga dilay si ay uga aangudaan iyaga oo tixraacayo waxa ay meel walba ay ka baadi goobi jireen qofka wax dilay reerka uu ka dhashay, muhiimna ma aha qofka qof uu yahay, shacab ha noqdo ama qof dagaalka xubinka ah ha noqdo, si un waa in qofka tirbadsi ahaan isagana loo dilaa. Haddii hal qof aad naga dishaan waa in adinkuna shan qof oo idin kamida ama idinku reera waa in aan dilnaa. Sidaana dad badan oo masaakiina reer ay ka dhashteen danteedii iyaga oo xitaa wax qalalaaso iyo dagaal midna aanan shaqo ku lahayn ayaa lagu dilay. Haddaba dadyow, magaca sare un qabiilka aad ka wadaagtaan oo dagaalamayo adiga oo wax dagaal ah aadan ku jirin, waxa dadka dagaalamay ay dileen adiga oo aanan ku quseynin, haddii aana qabiil danteedii lagu dilayo deegaan qabiilkaadii uusan degnayn xilligaama ku noolaan lahayd, jawaabta qof walba uu bixinayo waa maya. Halkanina waa halka sida tooska fikirka qabyaaladda ee Soomaalida uu ka soo ifbaxay. Ficilkani ah in la isku dilo aana qabiil danteedii waxa uu ka caraysiyey dadka shacabka ee waxba aanan galabsanayn, heer dadka qaar ay iska mamnuucaan in qabaa'ilada qaar gabdho oo dhan inay ka guursadaan. Dhacdooyinkani faafitaankoodii iyo qof walbo taraamada xoogga badan iyo jabiga naxdinta badan ee uu kala kulmay waxa uu saameeyey noloshiisii ilaa ugu dambeyn caruurtana si cilmi la'aanahay u rumaystaan in laandheera ay yihiin. Qof walibana marka uu ka soo baxay deegaan aanan qabiilkiisu degnayn waxa ay kolkaa dadkani bilaabeen in iyaguna ay gumaystaan dadka laga tiro badan yahay ee deegaankoodii ku nool, gaar ahaan dadka iyaguna aanan wax jawaaba ama falcelin midna aanan samayn karin, yacni waxa ay ugu dambeyn noqotay qofba qofka uu ka awood badan yahay inuu awood sheegto. Bulshaduna sidaa ayuu viruska qabyaaladu ugu dhex faafay, qabyaaladda oo dhanna waa wax jabi dagaal ka soo dhex baxay,
waliba cidna kuma aysan fikirin in qaabkani ay wax u dhici doonaan. Natiijada dagaalka ayaa sabab u noqotay in sidani wax walba ay u leexdaan. Haddii qabiil laga dilo hal qof, kooxahani dagaalamay dhexdoodii iyaguna si ka'aansashaa. Haddii saddex qof ay dilayaan, taraamada dadku waxa ay gaartay heer xitaa ay dhahaan Allahu Akbar, inaguna saddex qofood ayaan kaga aqsanay. Asal ahaan waxa qabyaalada ka dambeeyay oo dhan waa kooxdii ugu horeysay ee bilowday in aana qabiil in dadka looga aqsado. Qof aanan dagaal oo dhan shaqo aanan ku lahayn, qabiilka ayuu dagaal naga dhexeeyaa danteedii, maadaama uu ku qabiil yahay. Sidaa in wax loo dilo dadkii bilaabay ayaa asal u ah in biraha qabyaalada Soomaalida dhexdoodii in uu ku dhex faafo. Fikirkanina ciddii dhaqangelisay waa cidda dabka qabyaalada Soomaalida ka dhex shiday. Qabyaaladu sidaa un maadaama ay ku bilaabatay dagaal gudaha iyo dadka oo isqaadqaadsanayo, qof waliba waxa uu bilaabay in uu ku noolaado deegaanada qabiilkiisu ay ku badan yihiin. Kolkaana waxaa soo baxay kooxo badan oo qabyaalada faa'iido ku hela, yacni qabyaalada ayaaba dadka maslaxa u noqotay. Waxa ayna ugu noqotay dadka dhibaatooyinka jira aawadeedii dalkii oo wax dowlada aanan ka jirin, abaarihii oo cirka marayo, meel laga shaqeeyo iska badaa, dalka oo dhan ayaa xaalad dagaal aana qabiil meel walbo dagaalka jira aawadii. Xaaladani oo kale marka uu qofka uu ka soo dhex baxo deegaan qabiilkiisu uusan degnayn una imaado goob qabiilkiisu uu ku badan yahay, waxa uu dareemaa sida in dowlad weyn uu soo dhex galay. Meel oday qabiil uu ka taliyo dad yow badan oo isku xiran oo xitaa qaaraan iska ururaya, marka mid uu dhaawacmo ama qof la dilana lacaga isku dardara, qofka marka uu deegaankiisii sidan uu soo dhex galo, qabaa'ilada kale uu ka soo dhex baxo sida in dowlad uu soo dhex galo oo kale ayuu bilaabay in uu dareemo. Dhibaatooyinkii iyo aanada qabiilka iyo gumaysigii uu kala kulmay reeraha kale maadaama uu ka nastay waa waxa xoojiyay in qabyaaladuna ay jirto. Dadkii isku dhex qasnaa ee siyaad bare uu ka dhex shaqeynayay in qabiil oo dhan uu hilmaansiiyo, gurub ayay u bilaabeen inay u kala baxbaxaan. Yacni dad la doonay in homogenous laga dhigo ayaa heterogenous noqday. Sanado badan ayayna sida Soomaaliya ahaatay. Haddaba su'aashii isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, dadka Soomaaliyeed iyaga miyaa qabyaalada iskoodii u bilaabay ama marxalad xilligaa jirtay oo aanan lagu fakarayn in sidani ay wax noqdaan? Miyaa qasab ka dhigtay in dadka badankoodii in qabyaaladiistayaal ay noqdaan? Sida saxda ah, marxalad xilligaa jirtay ayaa dadka oo dhan ku qasabtay in qabyaaladiistayaal ay noqdaan. Marka ay qabyaaladiistayaal noqdeenna, kooxo gaar ayaa nafci weyn bilaabay in qabyaaladaniba ay ku helaan. Sidaana kooxo gaar ayaa il dhaqaale qabyaaladii bilaabay in ay ka samaystaan. Kadibna kooxahani gaarka ee qabyaalada ku helay nafci waxa ay diideen in nafcigani lala qaybsado. Sida saxda ahna, marxalad xilligaa jirtay ayaa dadka ku qasabtay in qabyaaladiistayaal ay noqdaan. Marka ay dadka qabyaaladiistayaal ay noqdeenna, kooxaha gaar nafci weyn ayay ka heleen qabyaalada. Kadibna qabyaaladu waxa ay noqotay il dhaqaale weyn laga sameeyo, heer qof walba u dagaalamo sida in dowlad uu dhisanay oo kale, isaga oo fiirinaya qabaa'ilada kale in reerkiisii wax walba inuu ku tago, sare u qaadista reerkiisii, yacni versionka qabyaalada si inuu u jiro una xoogaysto. Qof walba haddii uu noqdo ganacsade, haddii uu noqdo aqoonyahan, yacni awoodda oo dhan waxay isugu koobnaatay, ma aha qaran sidii qabyaaladu un ay ku jiri lahayd, iyada oo qof walbu isku maleynayo in kooxaha kale uu ka laandheeraysan yahay. Haddaba in loo noqdo maanta sidii hore ee homogenouska ahayd, weli lafaha waaweyn ee qabiiladu ay ku dhisan yihiin, waxay u arkeen riski dhibaato cusub in markanina faraha ay la gelayaan. Yacni haddii loo noqdo sidii hore ee dadku ay isdhexgalaan gobol kasto, deegaan walbo, iyada oo aanan la fiirinin qabiilka qofka uu ka soo jeedo, haddii ganacsi iyo deegaan halkaa laga samaysta qabiilada oo dhan isdhexgalaan, kaaba qabiilada waaweyn waxa ay ku fakarayaan dheefta yarta ee magaca reerka ay ku heleen.
kuna haystaan ilaa maanta in kolka laga wareegi doono. Tusaale, waxaad maanta ku fikirtaa gobolada ay qabiiladu degan yihiin adiga oo qabiil kale ka dhashay, haddii aad isku daydo in ganacsi weyn oo aad uga sarreeya qabiilka deegaanka ku nool oo dhan, haddii aad isku daydo in aad ka samaysato goob qabiilkaadii uusan degnayn suuqaagiina uu hormaro, waqti xaadinkani waxaa ku furan saddex waddo oo keliya si ganacsigaadii deegaanka uu uga shaqeeyo. Waxaa qasab ah kow, in dadka deegaanka u dhashay in shinka ay kula noqdaan, kaligaas suurtagal ma aha oo ma lahaan kartid ganacsiga, waayo waxa ay dadka halkaa degan ku arkaan qof ajnabi ah oo qabiil kale ka soo jeedo. Muhiim uma aha iyaga xaggoodii in Soomaali ah tahay, waxaa uga muhiimsan oo keliya xitaa ganacsiga ka sokow in qabiil kale aad tahay. Dhaqaalaha halka waxaa qasab iyaga xaggoodii ka sistamka maanta jirlaftinkii kaaba qabaa'ilada ugu waaweyn, iyaga oo ilaalsanayo in ganacsiga ay haystaan in laga sarnbar ama qabiil kale in gacan uu u galo dhaqaalaha yar, maadaama ay ilaalinayaan in iyagu shinka ay kula noqdaan ama in iyagu maamulo ay ka noqdaan. Haddii aad diidana, waxaa ku furan optionka labaad, in ganacsigaadii deegaanka oo dhan inuusan ka shaqeynin. Waa in deegaanka oo dhan laga soo musaafiriyaa ama waa in si un ganacsigaadii hoos loo dhigaa. Qodobka saddexaad ee ugu daranna waa in si tuuganimo ganacsigaadii oo dhan in loo burburiyo, adiguna waa in si toos ah lagu dilaa adiga oo cidna aanan kuu digin, adiga oo cidna aanan waxba ku dhihin, waa in si toos ah lagu toogtaa. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, qabiilada maxaa ku kalifayo in sidani oo dhan ay sameeyaan? Asal ahaan iyaga xaggoodii marka aad fiirso waa dad ilaalsanaya dhaqaalahoodii, wax walba oo deegaankoodii quseeya waa in iyaga un ay lahaadaan, yacni qaacidada ay isticmaalaan. Sababta ay sidani u sameynayaanna waa in ay ka baqayaan in deegaanka iyo dhaqaalihiisii dhinacyan kale uu ka qabsado. Falsafad waxa ay wataan sidani lagu soo khulaasayn karo, haddii qabaa'ilada oo dhan qaran ay wada dhisi karaan, aan ka wada shaqayno, haddii dhisitaanka qaranka lagu fashilmana, deegaankeegii uu qabiilkeegii dego oo 1990-meeyadeedii aan ku baxsaday, yacni aan ku badbaaday, waa inaanan isagu marnaba aanan weynin. Yacni waa sida dad laba kaanlayaala oo isticmaalaya kaanka qarannimada, haddii wax lagu heli karana waxa ay doonayaan in un ay wax la qaybsadaan, haddii la waayana waxaa qasaba kaanka labaad ee qabiilnimada ama deegaanka in qofka uu ku baxsado. Si kooban, qabiilku waxa uu maanta uu yahay sida sanduuq xilliyada daran dadku ay ku baxsadaan, waana sababtii maamul goboleedkii aad u badan loo ogolaaday in loo dhiso. Si kooban waxaa la oran karaa waa dad laba kaan wata, haddii midda qaranka yacni isku imaatanka qabiilada wax lagu heli karana doonaya in wax un ay la qaybsadaan, haddii la waayana awalba meesha waxba ma yaalin kamaba mid ahayn, waa dad doonaya in sida ay dhahaan. Dad sidani oo kale ahna waa dad qadiyadoodii keliya manfaca qaadis ay ku dhisan tahay. Haddii tan qaranka ay xoogaysato, qof walba sida in ooliye uu noqdo oo kale, xumaanta qabyaalada ayuu bilaabayaa in dadkoo dhan inuu uga digo. Haddii uu taa wax ku waayana, qabyaaladu waa sida nationalism oo kale, waa wax dadka shacuurta siyaasiyiinta ay ku kiciyaan, gaar ahaan dadka wax magarantada ahna ay rumaystaan.